halkani waa xirada aan ka damaanayada oo degan cutubey ka tirsan ciidamada military ee Soomaaliland halkaas oo qayb ka mid ah saraakiisha sidoo kale askartu kula hadlayeen telefishanka Somali Cable iyaguna cabasho xoogan ka muujiyay culays fara badan oo xiligan ay ku hayaan dad shacab ah sidoo kale masuuliyiinta dawladda hoose ee magaalada Hargeysa xirada 24aad ee ciidanka military ee Soomaaliland oo la siiyay loona sharciyay ciidanka sida ay tilmaameen isla markaana ku soo bandhigeen faylashooda 1999kii ka hadlaya dulki walaha ciidanka qaranka ee la siiyay 1999kii ay iska leeyahay ah xeradii 24aad ee umada reer Soomaaliland oo dhamaa ay taqaanay ay garanayso sharcigiisa faylkiisa uu yahay ka aan ku hayo gacanta ilaaya maanta la bixiyay iyo ilaaya maanta wixii la qaatay mooyana waxa kale ee haray ee dhulki ka sii jooga anagoo ah ciidankii ciidda ee difaaca hore ee qaranka Soomaaliland waxaan saldhig ilaahay meeshii sharciga aan gacanta ku hayo ee ciidanku lahaa waxaan waxyeelana lagu geystaa maalin kasta iyo hagaardama iyo dib aanan qaadi karaynin xiradii 24aad ee ciidanka qaranka taariikhda la siiyay taliyaha qaybta sananka wasiirka gaashaandhiga madaxweynaha waxaan ogeysiinayna in halka dhibi ka taagan tahay caruurtii iyo haweenkii baan tuurta ku sidana waxaanu ka soo baxnay difaacii hore waqti baan nagu soconaya maalin kasta waxa laga fasaxaa ka dhaco maayarka iyo xildhibaanada iyo golaha deegaanka haysta iyo rag la halmaala waan mudane madaxweyne ka codsanayna ma ka awoodi karo dhulaanu iibsanno ma awoodi karo kiro ishastaba wogihay awoodayada inaan dumarkii caruuraha madaxtooyada ku soo xarayno aad haysid inaan nagu difaaci dalkan u taagano waan u dhibanayna dhiigaan u huraynaaye iyo in sharcigu uu shaqeeyo oon si deg degana looga qabto dadka ayaanu kaa codsanayna madana madaxweyne waxaad ka soo bilowday askari dirajaad soo martay maantana waxaa tahay madaxweyne qaranka dhibta askarigii uu leeyahay waa wagtahay waa dareensantay cidina kaagama warrami karto cidina kuma sheegayso waxaan mar labaad kaa codsanayna dhulka wakaa sharcigiisi ciidanka qaranka qaybta 23aad ba iskale saldhigii waa waxaanu ka dhisnama waa la dumiya rag saraakiila ayaa dumarkooda caruurtooda noo soo dira oo bilaysa nagu shida waagii beri oo dhaawacna ugu geysta maanan iska celin kari waayn sharcigaanu nagu leh sharcigaanu hoos fadhina waxaanu codsanayna waa kuwa buushiyada anagu guryo kale ma lihin daasadaha iyo maryahaasaa noo guryaa nin daaracado damguuda ku jira oo qaranka ka booday waanu ka saldhigilaan waan mudane madaxweyne kaa codsanayna mar kastaba marti kaagannay doonaynaa inaad noo tixgeliso dhulkaa sharcigiisa aan gacanta ku hayo waxaanay cabashadooda u dhigeen sidaan waxaan u dayi weynay markay dhibina kaga timi dadkii aan u sidanay dirayska ee aanu daafacaynay iyadoo madaxdooda fasaxday inaanu degno haddana markay dhibina kaga timi dadkii shacabka ahaa iyo goli deegaanka waxaan u dayi weynay inaanu dadkaa dhibi u geysano waxyeelo oo aan ku ridna rasaas ama aan hagardaamo kale u geysano maadaama aan nahay ciidankii qaranka Soomaaliland sidaan u degay inaan usoo barakacnay alaabtayda heeryadayda ugu warantahay waa caynkaas iyadoo barkayaa lagu dhaawacay rasaasna lagu riday faashisna la dhacay dhagax guryahayga qaar la gubay waxaanu ka xishoonay inaan ku geysano hagardaamo iyo waxyeelo cawl cilmi cabdalla bixiyey hadda sooti in cigaal baana haystay tiibaro iyo in cabdi waraabe ayaa bixiyey labadaba ku saaxiyeen waxgeeg dad badan ku daawanaya hadda idinkoo saraakiisha iyo askarta ciidanka qaranka waa rutiida si weyn abaal la idinku hayo fara badan waxay isweydiinayaan maanta warbaahintii dee way ku cusubtahay inay la hadlaan ciidamadu iyagoo cabanaya saraakiishiini iyo mas-uuliyiintiini horta mayda ogiin marka hore bismillahi raxmaan raxiim haa waa isla ogiin mas-uuliyiinteeda iyo saraakiishiyada labadaba maxaan ku yidhaahdaa in waa dhulkana waa nagoogihiin waa wax aan mugdi ku jirin oo wax sida maalinta u cad soo kale waxay isweydiin mudan intaydaan warbaahinta u yeedhin garsoor iyo cadaalad iyo ayaa jira dalka idinkuna dariiska waa xidhintiin dowladnimada dadka ka turjumaya koobaad baa tiin intaydaan warbaahinta u yeedhin nidaamkaama soo martay garsoorka iyo maxkamadaha bismillaahi raxmaan raxiim nidaamkan soo maray ugu horreeya waa maayarka
magaalada Hargeysa iyo golaha deegaanka. Aan mar ahayn laba ahayn intaba soo maray maxaan ku dhahay dhulkan sharcigiisa ka yahay hadda saad gartana u geyni mas-uuliyiinta iyo jirannada hadda saarta waan iniga diidan waa ka fadhiyaan waxba lagama qaban amaanto. Soo isku dayo fara badan oonu samaynay suuragal nooma noqon dhinacyadii kale khusisay arrintan inay wax jawaaba ka bixiyaan ilaa hadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha soo socda dib ay dhankooda ay suurtagal ka noqoto inay la hadlaan islamarkaana ay caddeeyaan qaabka ay u heleen iyagu laftarkooda heroyinka ciidanka waa xilligan tilmaameen inay leeyihiin. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV ga Soomaali.